wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland Ciise Axmed Yuusuf ayaa maanta xilkii u kala wareejiyay taliyihii hore qaybta gobolka Gabiley, gaashaanla dhexe Mursal Warsame Sugule, iyo taliyaha cusub ee loo magacaabay taliya qaybeedka gobolka Gabiley, gaashaanla sare Axmed Ciise Maxamed, waxaana goobjoog u ahaa xil wareejintani saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliland, barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Tiimbaro, wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo tiknoolajiyada, maamulka heer gobolyo heer deg iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyihii hore qaybta gaashaanla dhexe Mursal Warsame Sugule iyo sidoo kale taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, gaashaanla sare Axmed Siciid Maxamed. Waxaa laga soo bedelay gobol aad u ballaaran oo kala fogfog. Gobolkan waa gobol kooban, anaya hadarada ku jirtaan gobolada kale ka ballaaran. Runtii waad nasiib badan tahay, waxaad la kulantay barasaabka loo shaqeynaya iyo maayar kula shaqeynaya bulshada reer Gabiley oo diyaar ku ah oo dad wanaagsana. Waxaan ka mahadcelinayaa soo dhoweyntii ay noo sameeyeen mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Gabiley iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska ee Gabiley, ugu horreeya taliyaha aan bedelayo, gobolkii xadaaradda, gobolkii horumarka, gobolkii degganaanta iyo xasiloonida, gobolkii cagaaraanta. Sidoo kale maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley oo iyaguna halkaasi hadalo kooban ka soo jeediyey ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa. Maanta waxaynu joognaa madashan aynu xilka ugu kala wareejiyeyno taliyihii hore gobolka qaybta booliska ee gaashaanla dhexe Mursal, aynu kula soo dhoweynayno, ugu ducaynayno taliyaha cusub si sharaf loo qiimo leh. Waanu kuu soo dhoweynaa taliyihii horena waa sagootiyeena gaashaanla dhexe Mursal, waanu sii macasalaameynayno, siina nabadgelyeynayno, iyo taliyaha cusub Corneil ama gaashaanla sare Axmed Siciid oo isagana gobolka Ceer Gaabal inagu soo bedelay, isagana waxaanu leenahay soo dhowow. Waxaanu idinku bushaareynaynaa inaanu idinkiinaynu nagu cuslaa oo aad ka garan kartaan leysaanu u soo raacnay. Waanu idinku ducaynaynaa isaga hortu naga guddooma. Gebagabadii waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland. Insha Allah, idinka qoladeena madaxda gobolkan waxaan rajaynayaa wada shaqeyn iyo isku xidhnaansho iyo magarar isku duubni. Taa intaas heshaan insha Allah shaqadeenu waa hagaagaysaa. Taad kala shaqeysaan hadda waa kala daadanaysaan, waa common sense weyn. Taliyaha cusub iyo madaxda qaybaha degmada ka mid ah booliiskana iyana wada shaqeyn iyo isku duubni baan u rajaynayaa. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, ilka Cas, Star TV, gobolka Gabiley.